qaar ka mid ah qoysaska ku nool galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen khilaaf dhanka dhulka ah oo in muddo u dhaxiyay iyaga iyo xilibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo xilibaan Xasan Shaar. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa waxay soo bandhigeen cadeymaha dhul ay sheegeen inay ku muransan yihiin iyaga iyo xilibaanku, waxayna sheegeen in muddooyinkii u dambeeyay xilibaanku uu adeegsaday awood dowladnimo waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa weeyaan maxkamadanu galo iyo saldhigaanu galo iyo stationkanu tagno iyo dowladda hoose nintaba isagaa taagan meel walba warqad buu dhigay. Xaafka iyagii buu ku baabiinayaa 30 balood iyo konta waxay tahay mooyaana laga siiyey magaalada halka la yidhaahdo Xeero. Waxa weeyaan haddaba iyagana dhistuuleeya annagana wuu nagu joogsanayaa. Failka iyagina wuxuu haystaa 2 sannadood. Ninkaa lanaga soo gaaray dowladdu ha naga qabato. Askar baa joogta, xoog baa lagu dhisayaa, waa lanagu hor imanaya. Waxaasoo inanaanu dhallo jooga oo darkayso. Waxa weeyaan waxa weeye askartiiba ka hortagayso ma haleeli karno inay isma haleeli karaan caruurtii inay farahaysa saaraan. Ha lanaga qabto, ha lanaga soo gaaray Xasan Shaar. Ilaahay ha sax qabtay, ha lanaga qabto. Iyagun baa sharciga iyo waxba gacanta iskugu wada haya. Dadka amarka soo siiyey ee fulinta soo fushaday ee horena u dumiyey waxa weeyaan gurigeygii iyo Xasan Shaar. Waxaanu ku codsanaynaa, waxa kale oo wax ka codsanaynaa taliyaha guud ee ciidanka booliska General Dabagale. Waxa weeyaan arintaasi si degdeg wax looga qabto, dadka masaakiinta baanu nahay ee lagu tacadiyo, ee waxa weeyaan danta guud ee meel laga soo qaadanayo, waxa weeyaan waxoodii loo baabiinayo. Isagoo shaarka dowladdu nu adeegsanaya dhulkayga si caddaan u leeyahay, weliba aniga idin ku haysta. Taskamaanu qaban garan waayin, laakiin intaa waxaanu eegnaa amniga iyo dowladda. Marka waxaanu ka codsannaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo jenalka booliska iyo ciddii khuseysaba halkaas inay naga qabtaan. Cabashada hadho intii la odhan lahaa lama soo gudbinin. Waxaanu ka codsannaa in si degdegana looga qabto, cadaalad darradana haysatee mar walbana lagu hayo, ay nagu hayaan raggan shaarka dowladda adeegsanaya. Horta anugu waxaan ahay nin muwaadin ah oo Somalilandra, waxa weeye waxaa halkan iga helay cadaalad darro aad u weyn, taasina waxaa geystay ninka la yidhaahdo Xasan Shaar ee xildhibaanka ah. Faylka aad arkaysaan oo si sharci ah u soo baxay oo guddidii farsamadu taa u soo sarreysa ay tahay oo ay timiday meesha oo noogu yeedhay guddoomiyaha waaxdu, ninkaasoo aan saysanno oo ay qorshaysay 10 guri ee balooga ku yaalla, oo 10 guri ee balooga ku yaalla ay nuskaygii u kala furbaxay Xasan Shaar, nus baloorkaygii buu kala furbaxay, kaasoo si sharci darro ah dowladda hoose anigoo jooga faylkaygii sanadkii 2017 bishii 12-aad xoogaga qaaday. Dhankiisa xildhibaan Xasan Shaar oo aan ku tigsanay khadka taleefanka ayaan inoo suurta gelin inaan wax ka weydiino eedeymaha ay qoysaskani u soo jeedinayaan xildhibaanka. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Real TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.